gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa booqday qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ee uu biyo dhigay roobkii daay 24 saac ee ugu dambeeyay. duqa magaalada Muqdisho ayaa goobihii uu booqday waxaa ka socotay shaqo balaaran oo howlwadeenada dowladda xamar biyaha uga saarayeen wadooyinka Muqdisho si shacabka loogu fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada. goobaha uu kormeeray gudoomiyaha waxaa ka mid ahaa wadada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee School Bulisiya, wadada 21 October, warta kilomitir 4 ee degmada Waabiri iyo wadada Bulxube ee degmada Wadajir. ugu dambeyn gudoomiye Cumar Finish ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir faray in olole xoogan oo nadaafad iyo bilicda lagu soo celinaya laga qabto wadooyinka caasimadda. waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada in ay garab istaagaan howlwadeenada dowladda xamar si loo wada ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho.